السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وناكسن خيارتنا داوان إساء إذي الكيم با ميل كستواد جوكتان كسور دوادا مركلة متكم بدا برنامشة دينا ماانتو أحدان دين كوكو تلقلني تاريق دا وافري لباتنك ديسمبر ومالي نمو أحدا برنامش كان نواكي وقوه الرئي برنامشة دينا ماانتو أحدا قضب مهيمة عيان برنامشة إذي كوكو هيا هدو برنامشة قضب دا إذي كوكو هيا وحاكم بدا halkeela kala maraya dagaalka ka soconaya Gaza war saxaafadeed goor dhow kooxda ka taayib ul qasaam ay soo saartay waanidiin haya waxa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona mudaharaad xoog leh oo ka soconaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'il gaar ahaan caasimadda Tel Aviv iyadoo mudaharaadkaas ay sameeyaan ehelada dadka lagu haysto Gaza iyagoo markaa dawladda ka dalbanaya inay uddagan nuglaato wada hadallada ay doonayaan Hamas si dadka loo sii daayo iyo waliba maraakiibta Mareykanka ee jooga badda Cas oo sheegay maanta oo Axad ah inay soo gaartay codsi uga yimid laba markab oo ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen kooxaha Houthiyiinta hadaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaan galaynaa iyadoo qodobba aad u xiiso badan ay noo soo socdaan afayeenka ciidanka Israa'il Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay goor dhaweyd wuxuuna kaga hadlay ciidamada hawlgallada ay ka wadaan gudaha Gaza wuxuu sheegay ciidamadoodu inay la kulmayaan dagaal aad u daran ilaa isbuucii dhamaaday ee hadda khasaare aad u fara badanna ciidanka uu ka soo gaaray balse wuxuu sheegay inay horumar wanaagsan sameeyeen dhanka kale wuxuu tilmaamay dagaalka ugu adag ee dhacay maalmihii la soo dhaafay inay ku galeen xaafadda la yiraahdo Khan Yunis. Khan Yunis wuxuu sheegay inay ahayd meel aad u dhib badan oo adag. Ilaa haddana wuxuu sheegay dagaal culus inay halkaasi markaa ku wajahayaan. Kooxaha wax iska caabintana wuxuu sheegay Falastiiniyiinta kooxahooda inay halkaa aad uga dagaalamayaan. Haddaba wuxuu qiray in halkaasi aanay ahayn meel lagu soo degdego. wuxuuna sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan inkastoo dagaalka uu aad u culus yahay sida uu yiri waa tahay marka qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu horeeyay barnaamijka halkaa baan kaga gudbaynaa qodobka labaad ee barnaamijka aan ku eegayno waxay tahay Mareykanku waxay soo saareen maanta oo Axad ciidamadoodu waxay sheegeen inay markaa ka jawaabeen codsi u yimid maraakiib weerar lagu qaaday haddaba sida ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yiraahdo Sputnik ayaa waxay leedahay markab sida shidaal ayaa wuxuu qeyladhaan weydiistay in loo soo gurmado markab dagaal oo Mareykanku leeyahay xilli markabkaas uu la kulmay sida la leeyahay weerar ku qabsaday badda Cas marka badda Cas weli ma la faahfaahinin inay tahay qaybta baabul mandabka ama meel kale inay tahay oo badda Cas u dhow warbixinta way sii socotay wakaaladda wararka waxay leedahay ciidamada badda ee Mareykanku waxay sheegeen maanta oo Axad ah inay la kulmeen codsi kaga yimid laba markab oo markaa la kulmay weerar ay markaa ku soo qaadeen kooxo hubaysan badda Cas taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee la yiraahdo CENTCOM ayaa wuxuu sheegay war saxaafadeed uu soo saaray in markab sida shidaal oo laga leeyahay waddanka Gabon laakiin wata calanka waddanka Hindiya uu markaa la soo hadlay markabkooda waxaana uu sheegay inay weerar ku yihiin diyaarado drone ah haddaba waxaa la rumaysan yahay diyaaradaha inay ka soo kaceen dhinaca Houthiyiinta Mareykanku waxay sheegeen in laba ka mid ah diyaaradahaasu ay soo rideen inkastoo tafaasiil intaa dheer Mareykanku aanay ka bixin in maraakiibtii halkaa ay ku baxeen iyo in kale waaye marka qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa dhinaca kale marka waxaa la leeyahay waxaa socda mudaaharaadyo maanta ka dhacaya Israa'il gaar ahaan kasoo horjeedka wasaaradda gaashaandhigga dadku aad ay u qaylinayaan kadib markii Abu Cubayda uu sheegay xalay in shan ka mid ah maxaabiista ay ku dhinteen duqeyn dowladdii waxaa ku sii kordhaya Netanyahu cadaadis badan haddaba warar hoose oo soo baxay waxaa la leeyahay in wafdi sare ay u direen saacadihii lasoo dhaafay Israa'il magaalada Qaahira
si marka dawladda Masar ay ugala hadlaan in la qanciyo Hamas si marka ay u soo dabacdo. Hamas warkeed waa cad yahay, qadarna lama soo mari karo. Qadar waxay tiri annagu ma qasbi karno Hamas. Marka xoogaa waxaa moodaa nimanka Israa'iiliyiinta inay dhankan Qaahira ay usoo xoogaa ay leeyihiin Masar culays ka saaran nimankan. Xamaas marka waxay tiri ma ka wada hadlayno maxaabiis la isdhaafsanayo ilaa nimankan ay xabadda joojiyaan, Gazana ka baxaan. Waaya marka halkaasay marka maraysaa. Marka mudaaharaadkan marka waxaa leeyahay wuxuu kaga duwan yahay mudaaharaadyadii hore. Dadkii ay horay u haysteen qolooyinkan Xamaas oo la soo daayay ayaa halkaa ka hadlaya oo leh waa fiicnaan annaga halkaa markaa joogno, wax dhiba ma qabin. Khatarta ugu badan oo aan ka baqayna waxay ahayd duqeymaha askarteen inay na dilaan, wayna dhacaysaa hadda. Dowladdu waxaa ugu baaqaynaa dadkaas dhiman inay soo daayaan. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa warbixin wuxuu ka qoray gabar ahaan jirtay maxbuus oo Xamaas ay gacanta ku hayeen qolooyinkii la sii daayay ah. Gabadhan iyada iyo laba gabdhood oo ay dhashay ayaa la sii daayay. Waxay sheegtay marka dadkii ilaalada noo ahaa waxay ahaayeen kuwa aad noo ilaalinaya. Waxay sheegtay inay iyagu markaasi nooga cabsi badnaayeen in annaga waxna gaaraan, xitaa iyaga ayaa isu dhigaayay tiri. Markii qarax uu dhaco ama wax soo dhacaan iyaga isku kaana aadinaya jooga fadhiya ayna dhahayeen. Macnaheeda waa weydiiyey tiri, waxaan ku yiriye tiri maxaan intaasoo xanaanaa noogu samaynaysaan. Markaasay waxay yidhaahdeen annaga martiyaa nootiin, waa idin haynaa, wax dhibaata inaa idin geysana ma rabno. Shuruudaheenna haddii ay fuliyaan dadkiinu waa samayn, waa idin deynaynaa. Laakiin inta aad gacanteenna ku jirtaan nafteenna waa idin huraynaa. Oo macnaha wixii soo dhaco inay annaga nagu dhacaan aan isla dhimanno ayaan diyaar u nahay. Marka waxay tiri qolooyinkaas marka qolooyin noocaas waaye, laakiin waxa keliya oo laga baqaayo waa askarta. Marka waxay tiri dadka meesha ku haray waa u baqanayaa ciidanka Israa'iil, iyagaa dili doonay tiri boqolkaa qof ee nimanka gacantooda ku haray. Waayahay sheekada marka ugu cajiibsan barnaamijkan galaynaa waa sheeko aad runtii u yaab badan waaye oo runtii aada u wareersan. Buuqaa bilowday buuq, shaki ayaa bilowday. Yurub oo dhan waa inay timaadaa isbahaysiga sooma dhihin Maraykanka oo badda cas. Samcan wadaacan waa ku ogolnahay macallinka weyn xirtaada ku jirna waa imaanaynaa sooma dhihin. Warbaahintoodu marka su'aala isweydiinayeen waxay leeyihiin waaba tagen wesh waaba tagen waaba tagnay waa ku biirnay isbahaysigii. Dadka aan la dirireynayaa waa xuuti. Xuutiga jidka goostay oo weerarka qaadaa oo wixii oo dhan waa joojiyeleh oo annaga dhan aan halkaa duulaanka ugu nahay. Maraykanka hadduu diidan yahay ka waran uu leeyahay liiska argagixisada xuuti mu ku daraay aniga. Waxay kaloo leeyihiin xuutiga iyo shiicada hal hays waxa u ah almowt liamriika walmowt liisraa'iil. Ha dhinto Maraykanka, ha dhintaan Israa'iil. Mar kasta ay isu soo baxaan waaba shicaarkooda waaye, waa hadal hadalkooda ay ka bilaabaan almowt liamriika walmowt liisraa'iil. Markaasaa sheeko la galaa hadduu qudbaynaay saasuu leeyahay. Haddii marka waxay yidhaahdeen nimanka noocaasa argagixisada ka daran maxay tahay, macallinka weyn muxuu rabaa? Nimankan sidee rabaan, sidee uu suur rabaa inuu ula macaamilo? Marka sheekadan la yaabka leh marka oo nimankan ay shakiyeen Yurubiyanka, wixii laga qoray ayaan markan idiin soo gudbinayaa. Haddaba marka waxaa la leeyahay warbixino kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan sheekadan. Warbaahinta weyn ee Jarmalka ee la yiraahdo DW su'aalay isweydiisay maqaal weyn ee qortay waxay leedahay sidee xuutiyiintu uga maqan yihiin liiska argagixisada Maraykanka, sababtu maxay tahay, muxuu Maraykanku u diidan yahay in liiska argagixisada uu ku daro xuutiga. Calaamo su'aalay saareen.
وحلين شقده حوتي وهايو مو ربع اسبي معناه حوتي شقده او هايو مو ربيا انو مارتي شقده اسمو كو قنعسن ياي مريكن انغا marka يوروب هدان هاي مخو نو لوغوينا اسابا وحان اسك دبو وريغان ربه marka warbaahintii marka ugu afka dheereed yurub waa jarmalka way qeylinayaan waxa leeyihiin ila hadda mareykan waxa ku kari la'nahay yurubiyan hadaanahay aan ku darno liiska argagixisada xuutiga mareykan wuxuu leeyahay ma lagu daray yab waa sheekadaas marka waa qasan tahay waayay warkaas marka yurubiyanka kaliya ma aha warbaahintooda waxa kaloo aan soo qaatay joornaalka la yiraahdo The Times of Israel wuxuu kamid yahay wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil waay The Times of Israel alirada hadaba wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cadaadis ku saaraysa Biden inuu ku daro xuutiyiinta liiska ururada argagixisada ah waxaana arintan dalabkeeda iska leh Imaaraadka iyo Israa'iil iyo kulli waxay rabaan xuutigan in lagu daro argagixisada waa sheeko wareersan meeshaan waa la wareersan yahay imaaraad muxuu ka rabaa marka asagana israa'iil waxay leedahay biden quusa ka joognaa warnibo kan dekedihii ma xireen isbahaysi ma u samaysanaysaa nimanka maalin walba hadhinto mareykan hadhinto israa'iil ma dhahaan haa in nimankan liiska argagixisada aan ku darno sida argagixisada aan la macaamilno mareykan waa diideen Ameerikan waxa leeyahay marka sidee wax u jiraan maxaa u qarsoon alaabti siyaasada Ameerikaanka miya macnaha shaqada nimankan ay hayaan Mareykan ma wuxuu rabaa inay u sii joogan oo ku cabsiisto carabta iyo waxa kan marka waxa leeyahay Israa'iil markay qaylisay oo tiri nimankan jidkii iga xireen dakadihii xireen waatan Ismaaciil la raadinayo sidee wax yeelnaa wada cusub la sameeynaa oo dhahay marka macallinka weyn wuxuu yiri badeecadaha ka yimaada Hindiya iyo dhulkan ka yimaada wada cusub u sameynaynaa baab al-mandab wal xaraawi xuuti ha iska fadhiyo meesh haye waxa la sameynayaa wado Iran aan maraynin baab al-mandab aan maraynin maxay tahay wadadaas Hindiya ka soo baxaysa Imaaraadka imaanaya Imaaraadka markay badeecada timaado waa la rogaa tareen iyo waxaasa loo diyaarinaa dhulkee mare Imaaraadka xuduudkee ka gudbe Sacuudigee mare Jordan ee halkaa ka tagay Israa'iil ee tagay Yurub saasi u tagay marka danta uu kale yahay marka macallinka weyn xuutiga shaqadaan inay sii hayaan wadadaan uu rabaa inuu furo wadadaan marka maxaa laga faa'iidayaa lama yaqaano yaa la go'doominaa marka go'doonkaasi uu ku dhacayaa badda cas meesha Djibouti iyo Soomaaliya iyo dhulkan baabul mandabka hadii uu xirmo yaa go'doomaaye yaa dana ku qaba yaa dakada ku leh Suudaan waxaa dakada ku leh Sacuudiga waxaa dakada ku leh Eritrea waxaa dakada ku leh ilaa Masar bi meesha maaratay kanaalkeeda kanaal Suez la yiraahdo lacagta badan ay ka sameey jirtay waxaa soo dhana marka meesha go'doomaaye laakiin macallinka weyn wuxuu ka aaminsan yahay marka lama yaqaano sheekadaas kanaal Suez inuu xirmo oo Masar meesha wax la'aan ku soo dhacdo shakiga uu ka qabo Chinese inuu kanaal Suez iyo meelahan iyo soo galo oo hadhow dhibaato weyn dagaal saddexaad haduu dhaco uga yimaado oo carabtii marka isbaysato ayaa laga baqaan waa leey marka shakigaas jira marka shakigaas marka uu soo xoogaysanayaa Mareykan marka waxa leeyahay sheekadan waaba ku raaxaysanayaa xuuti inuu wax qashqashaado oo jidkaas go'o uu rabaa si uu jidkan u furmo markaasaa Yurubti waxay leeyihiin war ninkan jidka gooya argagixisa baa ka dhigtay macallinka weyn wuxuu leeyahay may wali waaye lama gaarin oo maxaa dhiman dhiman maato dhan ku haya Mareykan hadhinto Israa'iil hadhimato maxaa Hamas ba hadda waa ku dartay kuwan buu ku wixii aan fahmi weysid ba argagixisa waa ayaa tiraadaa kan maxaa ugu dari laadahay maya Israa'iil waa qeylinaysa Imaaraadki wixii oo dhan wixii leeyahay nimankan de argagixisa ku dar mayuu leeyahay wali waa argagixisada bal gaarin marka sheekadaas iyaduna way dhusan tahay wixii aragtiya iyo fakara ka qabtaan
بل أذكونا صوقرا مركا مراكيب تاسدي هالكا لغوريتيو هالكا دي مركا وحيرانا يا مراكيب تي بريس صومالي جبوتي يو ميلاهان يو وحي أي مارتي مراكيب تي إيري يدا سوء آذي ترسلن آذي ويرانسا والدلاس أيو ربا معالك ويدونو فرو برامشكي وانقا انتا مانتو أحدا وحو برامشكي وغوري فكر كيني أركتي دينا سوق ورا شيء كذا كشابسن وحي دي اللطاي هذا انت شير قريسة الله قريسة أدبه ما سيين هذا تاي فيسبوك يوتيوب كلا بضبا هذا تقع سبتاي سبسكرايب سار يوتيوب هذا تقع سبتاي فيسبوك أنا فولو قري انت على المركة برامشكي الله ميدا كل ماينو نبت قليل.